halkan waa kawaanka kaluunka degmada xamarweyne ee gobolka banaad boqolaal qof ayaa maalin walba halkan u yimaada inay iibsadaan hilibka kaluunka oo maalmo ka hor qiimihiisu jabnaa idris abbas zubeyr oo ka mid ah ganacsatada hilibka kaluunka halkan ku iibiya waxa uu leeyahay qiimaha kiilada kaluunka waa uu kordhaya marka loo eego toddobaadkii hore hadda malaay waxaa qaaliyey daweel ayaa bilaabatay daweel ayaa bilaabatay daweel ayaa badda ku dhucayso saas ayaa malaay qaali u noqday marka oo raqiiska ah malaay wuu gatmayay qofkiiba shan xab lix xab todoba xab malaay soo iibsinayay waana u dhammaaya kiila hal door iyo bar hal door ayaa gadaa u dhammaaya laakiin haddeertan malaay wuu yaraaday dadkuna malaay raqiista ayay barteen oo kiilada hal door iyo barka ee haddeertan kiila labada door iyo bar ee algidaya labada door iyo barna ma ku rabaan dad hal door iyo bar ayay malaay ku rabaan beeca ugu dambeeyay maxaa sabab u ah qiimo kororka ku yimid hilibka kaluunka xilligan waxaa su'aashaasi weydiiyey isaaq xaydar mayow oo aan kula kulmay kawaanka qiimaha malaayga maalima ka hor kiil hal doora la gadaayay laakiin sane maanta dabeelaa noo imaatay dabeelaa nagu soo saaday hadda qiimaha waxaan gadoonaa laba doolar malaayga halka door la gadaayay maanta laba doora la gadaa maanta xaaladda hadda aan joogno laba doora la gadaa xoogaa waxaana fasgareeyey dabeeshii nin walba gurigiisu ah waa karkaa ku leeyay daweeshii anaga zaa'id macnaha la soo gashay doomankii oo meesha dooman dheere ma haysan anaga doomankii meeshii oo laba shan laga soo gaadanayay markay badda deganayday hadda ma gaadi karaan malaay meel dhadhab ay tagayaan laba xabbay soo helaan waska soo carraayaan taas laajigeeda macnaha loo keeda baasha dadku waa yaraadeen maxaa dhacday shalay malaay hal door markuu waaye kan taajirkan waa cunaaye kan fakiirkan waa cunaaye laakiin hadda waxaa waaye fakiir macnaha qadkuu ka baxay hadda taajiraa iska baashaalooyo inkastoo qiimaha hilibka kaluunka kordhay haddana taasi kama hor istaagin isticmaalka malayga sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadkii iibsanayay kaluunka oo u waramay warbaahinta qaranka magacayga waa faaadan xasan cali aye malaayigaan jecelnahay mar kasta malaayigaan gadanaa malaayiga raqiis waaye hilibka hadda saacaddaan la joogo malaayigaa ka raqiis ah muumbiyaa kiiladii dhan afar doolar ah hilibkan afar doolar waaye macnaheeda kanaa nafaqa badan malaayigay jecel yihiin malaayigaa nafaqa badan aan caafimaadna leh dadka kolesteroolka qabo malaayigaa u roon dadka dhiigkar qabo malaayigaa u roon taas darteeda ayaa malaayiga markasta ee dadku aada u gataan magacaygu waa seeni maxamuud maanta malaayiga waa qaal kiiladu waa laba doolar awel hal doolaro ahay yuumbiga awel saddex doolaro ahay umalaynaa maanta waa afar iyo bar sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh arrimaha badaha iyo kaluumaysiga xilligan waxaa xeebaha ka dhacday dabeesho isib loo yaqaano taasi oo kaluumaysatada adeegsanaya doomaha yaryar aysan u suurtagelinaynin in badweynta ay aadaan kamaal maki aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada kaluumaysiga dankolmes ayaa ka warramay kaluumaysiga iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan doonleyda kaluunka baryahan aad ayuu u socday xilligii waxaa lagu jiray deerta oo xilli isib soo galaya lagu jiray marka kaluunka xil kaluun xadaafa soo baxay oo meel la kala geeyay la waayey ilaa kaluunka uu ka gaaro 0.5 ilaa 0.4 uu gaaro marka horena uu ku fadhi jiray lix doolar ilaa todoba doolar uu gaarayay kaluunka caadiga yuumbiga sagaal doolar ilaa toban doolar uu gaarayay ganacsatada kaluunka ayaa ka dalbaday dowladda federaalka soomaaliya inay helaan qalab ay ku keensadaan kaluunka xilliga kaluunka uu aada u jaban yahay sida xilligan oo kale muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho